أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوال ورقة صباح نما أعلن سيدة ميديا وصباح نما أحد أقول بحساسية نصو صار فضلاً نلاتشوك حوق حساسية مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة وأفكا فورتا إسلامة كاسينا الشيغي إن خيامه حكم كفرماجو أو قبي أهام بدعي لونا باهاية إن قبي أهام بس الترتيب أهي الله سارو siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa soo saaray qormo oo ciwaan uga dhigay hadii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suuga qiyaamihii wuxuuna qormadaani uga hadlay dhalinyaradii ay ciidamada dawladda habeen hore ku dileen magaalada Muqdisho ugu horeyntii Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa sheegay inuu xanuunka geeridii iyo tiiraanyadii tacsida la qaybsanayo Allah u naxariistay eheladii asxaabtii dhalinyaradii saacadihii ugu dambeeyay lagu dilay magaalada Muqdisho isla markaasina mid kamid ah uu ahaa ciidanka asluubta oo asna lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ciidamada magaalada Muqdisho ee ka marqaata farmaajo ayaa xasuuq baan ka geystay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa qoraalkaani uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marxaladaani uu dalkeena ku jiro ay u muuqato inuu dhacay qiyaamihii xukunka farmaajo balse loo baahan yahay in laga fikiro sidii loogu fujin lahaa xukunka isagoo aanan dhib geysan nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaa laga wariyay hadii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo suuga qiyaamihii culimada qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacaya uu yahay kan xukunkaasi ee aysan ahayn qiyaamihii weynaa ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame sidoo kale waxa uu sheegay in qiyaamaha xukunka farmaajo in uu dhacay oo caddayn u yahay hadalkii ay habeen hore hooyadii dhashay Sawda iyo Sakariye wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee la hadasha warbaahinta kaas oo ahaa cadaalad ka sugumeyno sababtoo ah kuwii inaga horreeyay ma helin wax cadaalad ahi ma ahan in cadaalad la waayay ee waa laga quustay qayladii waalidiintii ubadkoodii elateriya loo qaaday ayaa korkeena ku dhammaatay ilintii maama qaali ayaa nagu kar qubatay oo ah hooyadii dhashay garaan tahliil sidoo kale hooyada Sawda iyo Sakariye iyo wiilkii mahad ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa qoraalkiisa ku yiri xukunka farmaajo waa dumay laakiin in uu xoog ku joogo ayaa ka go'an waa in ka fikirnaa sida ugu dhibka yar ee la isku dhaafin lahaa ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa ka go'an in gebi ahaanba farmaajo Fahad Yaasin fillada xoog looga saaro haddii ay diidaan doorasho xalaal ahi dhinaca kale Maraykanka oo cadaadis xooggan ku haya ra'iisul wasaare Roble dalab xooggan soo jeediyey ila wareegga lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Maraykanku ay cadaadis xooggan ku saaraysa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu shir degdeg ah isugu yeero golaha wadatashiga qaran Muqdishona yimaadaan xukuumadda Washington ayaa lagu waramayaa in aysan ku qanacsanayn qaabka dabacsanaanta ah ee wasiirka koowaad u maareynayo hanaanka doorashooyinka iyo eedeymaha la xiriira isdabamarinta iyo boobka ee hareeyay xulista aqalka hoose isla markaasina adduunka oo idil ayaa ogaaday dabacsanaanta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo boobka xildhibaanada federaalka Soomaaliya warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in qaar ka mid ah hoggaanka dowlad goboleedyada ay ka soo horjeedaan kulanka soo aadan ee madaxda maamul goboleedyada la filayo in ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho hoggaamiyaasha galmudugii Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya in ay u socdaalaan dalka dibaddiisa ayuu yiri qof si dhow ula socda xaaladdaani isla markaasina waxa ay doonayaan in shirka golaha wadatashiga qaran ay gebi ahaanba dabandaabiyaan madaxda maamul goboleedyada ayaa cadaadiska ugu xooggan wuxuu kaga imaanayaa midowga musharaxiinta madaxtinimada kuwaasoo aad uga hor yimid isla markaasina qaadacay qaabka loo maareynayo doorashada golaha shacabka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka doodaya in la dhiso golaha kumeelgaarka ah ee qaranka sida ay xaqiijiyeen ila wareedi aad ugu dhow kulamada ay yeesheen saacadii lasoo dhaafay sida ay muujinayaan warbixinada golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa tallaabadani waxay u cuskanayaan si looga badbaado waxa ay ugu yeereen magacaabidda siyaasadeed oo burbur ku keenta dowladnimadeena tafaasiisha ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa in wadahadallo la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada si ay ugu qanciyaan in la sameeyo golahaasi oo dalka ka arrimiya dalka muddo laba sano ahay laguna qabto doorasho xalaal ahay tallaabooyinkani ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli musharaxiinta madaxtinimada ay qaadaceen doorashooyinka dalka kuwaas oo ay ku sifeeyeen boob isla markaasina aan marnaba lagu qanci karin wixii dhibaato ah ee halkaasina ka soo baxa ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan Roble Fahad Yaasin iyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee maalin maalin ka dambeyso xaaladda dalka meel xun ayuu ku sii socoyaa waxaana sabab u ah madaxweynaha kursiga jecel Maxamed Cabdillaahi Farmaajo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amar degdeg ah siiyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya
ciidamada إذا madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo shacabkii soomaaliyeed baabax ka dhigay ciidanka mar allaala markii ay soo maraan isgoysyada xabad ayay ooda kaga qaadaan dhimashadii ayaa saa'iday xalay habeen hore dhalinyaro badan ayaa la dilay aawana rasaas xooggan ayaa waxaa ka badbaaday dhalinyaro hase ahaatee aan ku ororaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo warka soo saaray dilalkii ka dhacay magaalada muqdisho ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in haatan gacanta lagu soo dhigay askartii ku eedaysaneed falkaasi rooble ayaa sidoo kale amray in si deg deg ah sharciga loo horgeeyo eedaysanayaashaasi si ay cadaalad u helaan dhibanayaasha iyo eheladooda waa tallaabo wanaagsan in ciidamada ammaanka soo qabateen eedaysanayaashii waxaa faraya in si deg deg ah sharciga loo horgeeyo ayuu yidhi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sidoo kale wuxuu tacsi u diray dhallinyaradii saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay magaalada muqdisho gaar ahaan sakariya maxamuud sawde maxamuud iyo mahad cabdiraxmaan wuxuuna intaasi ku sii daray in xanuunka uu la qaybsanayo eheladii dadkaasi ay ka dhinteen hadalka rooble ayaa ku soo aadaya iyadoo booliiska soomaaliyeed uu shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii loo haystay dilalkii ka dhacay magaalada muqdisho si xad dhaaf ahi ayaa ummadda soomaaliyeed ay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya maalin kasta ay ku dilaan magaalada muqdisho si kastaba ciidanka dowladda soomaaliya ayaa inta badan dilal ka dhan ah rayidka ka geysta magaalada muqdisho kuwaasi oo sii kordhaya maalmihii u dambeeyey saacad ka hor ayaa magaalada muqdisho isgoys ka mid ah isgoysyada magaalada muqdisho ayay arrintaani mar kale ka dhacday waa habeenkii saddexaad oo si aan caadi ahayn magaalada muqdisho askarta u xabadaynayaan ummadda soomaaliyeed dhinaca kale waxaa xidhan caawa dhammaan waddooyinka soo gala degmada boondheere sababa la xidhiira inuu halkaasi tagayo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ciidamo aad u fara badan oo kuwa ilaalada gaarka ah ee cumar finish ayaa lagu arkaya waddooyinkaasi isla markaasina gaadiidka halkaasi soo mara ayay u diidayeen si kastaba ha ahaatee magaalada dhaqdhaqaaq culus ayaa ka socda midowga musharaxiinta mucaaradka shirar isdabajoog ahi ayay ku yeelanayaan magaalada muqdisho xaaladda aad ayay u cankiran tahay ciidamadii rasaasta waa ay ka soo horraysaa fadlan haddii aad ka mid tahay dhegaystayaasha warbaahinta calansida media ee sida weyn ugu xidhan ra'yigaaga ka dhiibo qodobada soo socda midowga musharaxiinta mucaaradka oo horay u qaadacay doorashada dalka ayaa hadda ka shiraya sidii dalka looga badbaadin lahaa qaswadayaasha farmaajo iyo fahad yaasiin maxaa laga filan karaa gole cusub mise ciidankii badbaado qaran in ay dib ugu soo celiyaan magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble oo si weyn u qayaameeyey mucaaradka ballantiina uga baxay mar kale ma aamini karaan farmaajo iyo fahad yaasiin oo ciidamo cusub muqdisho kala soo degay waxayna doonayaan in ay difaac adag ka galaan badbaado qaran haddii magaalada muqdisho dib ugu soo laabtaan ciidankii qaranka ayay dalka ku burburinayaan xur ayaad u tahay ra'yigaaga hubaal meel fog ayaanu gaarsiin doonnaa fadlan afar daqiiqa ku soo koob kuna bilow calansida media magacaaga fadlan nala joog wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya ciidamada madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo fahad yaasiin ee kasoo dejiyeen maanta garoonka magaalada muqdisho isla markaasina waxa ay doonayaan in ay difaac culus ka galaan ciidamada badbaado qaran oo la filayo in ay magaalada muqdisho soo galaan dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta oo sabdi ahay magaalada muqdisho kusoo dhaweysay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee gorgor kuwaas oo tababar casri ah kusoo qaatay gudaha dalkaasi turkiga xilli waxaa lagu soo aadiyey badbaado qaran la filayo inay magaalada muqdisho soo galaan ciidamadan ayaa waxaa saaka garoonka diyaaradaha aadan cadi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka jenaraal maxamed tahaliil biixi oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo laguna xasuustay ciidamadii magaalada muqdisho ka dagaalamay inuu asiga hogaaminayay wuxuuna u jeediyey khudbad dardaaran ahi sida uu hadalka u dhigay master biixi waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada oo qayb ka ah ururka sagaalaad ee kumaandooska gorgor inay ku biiri doonaan howlgallada haatan ka socda dalka taliyaha ciidanka dhulka ayaa xusay inay ku kalsoon yihiin tababarka lasoo siiyey ciidamadani wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay inay u shaqeeyaan dadkooda sidoo kale wuxuu uga mahad celiyey dowladda turkiga oo soo tababartay ciidamada sida ay mar walba u garab taagan tahay dowladda federaalk soomaaliya dalkaasi turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey xoogga saaray dibudhiska ciidamada xoogga dalka waxaana tababaro kala duwan uu ku siiyaa soomaaliya iyo xeryo ku yaala dalkaasi ciidamada ay soo tababareen dalkaasi turkiga ayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu inta badan ku fuliyaa danihiisa gaarka ah ayaga oo san u adeegsan la dagaalanka ururka al-shabaab si kastaba soo dhawaynta loo sameeyey ciidamada cusub ee loo tababaray dowladda soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ahi kana dhalatay daaha doorashooyinka oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo dowladda federaalk soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya
إن مدهوينا وقت يكدع أي يفهد ياسين أي دونيان إن أي دفاع روسكا جلان إسلامر كاسين عيدا مداني سوين إغو أذيك سدان مقالة مقدشو هدي عيدا مدى بدبادة قرن أي كود واقان مدل دالك اللوغة بدبادين أيو بوكا إيمن كسودو دقايشتو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دالك.